محمد عبدي واره وكم إذا مشرحين تم دحت النمذا دولة جبلات كهيرشة بالله يا وحلوس ودوي مجال ده جوهر وربحين تم وح ناس ودرتوري هي جا إغرا عبد الله الراجي إغرا لبن محمد عبدي واره وحو كم دي هاي مشرحين تأوتاج نحلك مذا بينها دولة جبلات كهيرشة بالله وحنا ما أنت سدير لوجوس ودوي مجال ده جوهر أي عاصمة ده دولة جبلات كهيرشة بالله waxaan soo dhaweeyay si ka qayb qaatay haween dhalinyaro barbaarta gaashaaman qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhara soo dhaweeyay kadib waxa madasha ka hadlay mid ka mid ah wax garadka ku nool degmada Jowhara gudambeen musharax madaxweyne maxamed abdi waare ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleed kirshabeelle isla markaana u mahadceliyay dhamaan intii maanta jowhar ku soo dhaweeyay waa idan kelmad yar aan u taabanay shacabka reer kirshabeelle shacabka reer kirshabeelle wadanku waa nagu filan yahay beeraha nagu filan xoolaha nagu filan kalluunka nagu filan xabagta nagu filan wax alla waxay wadankan kasoo baxaa nagu filan khayraadka kale oo dhulka hoostiisa waa ka badan yihiin sababan isu dagaalno oon isu xagxagadno oon isu dhibsanno oo aan isu xasadno ma taallo qalbigan waxaa loo sheegano wanaag cadaalad iyo waxqabad alcadl walixsaan intaasaa nadaarda dadka hirshabeelle maanta isu sheegi maayo waa istaqaanaan magacaygu waa maxamed cabdi waare waxaan u imid oon maanta aan kurtiin u taaganahay anigoo ah musharax maamulka hirshabeelle fursadii naga khasaartay jidkii aan ka lugnay inaan debiga soo noqono iqraa cabdullaahi raagi iqraladan tifiga caalamiga soomaali kabala caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada Jowhara.